السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة شقيمة قدرين تجحش مدبا نغمضا وحكسوا دواتا برامجكي أرمها قارك وهادان يرادا تيفيق قرنكا وتدوات كيبا دعوتان وقتي نوكالي برامجكو ميدان كغا هذا الله أرمها دان يرادا تلمار كان هرمانتو دي وحقبتكو وكسو باندقنو أنا وكل بكسو قادنا قيبك لدوين تلمار كانا كو عسنون عقويانا دان يرادا وشعلا كسو بحي يعقويانا دان عسلتاو دان يرادا تيبال دان يرادا وكل ولالو هو دان يوقف فيديان todobaadku waxaan ku eegi doonaa sida dhalinyarada Soomaaliland ay aqoonyahanada jaalada ka soo baxay kuwa hore ee dalka joogay businesska iyaguna isticmaala ama businesska yareer laba ay uga faa'iideysan karaan maalgashiga kala duwan ee Soomaaliland ka jira haddii noqon maalgashiga hore haddii noqon kan cusub ah waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo dhinacyiga mid ka bilaabi doonaa Saara Maxamed Cali oo saaraladan ku magac dheer oo barnaamijyo kala nagala qayb gashay aad ugu mahadcelinayaa waqtigeeda nasiisay waxaan kaloo ku xigsiin doonaa Cabdiftaax oo Axmed Maxamed oo ah nin dhalinyaro qanacsatada ka mid ah waxaa kaloo isagana aad iyo aad inagala qayb qaanay Cabdicasiis Cabdilaahi Jaamac oo isaguna injineer jaamacadda ardayda Gulidka baxday qaybta injineerinka waxaa kaloo igala qayb qaadanaya injineer kale Maxamed Yuusuf Jaamac oo isaguna ka baxay jaamacadda Gulis islamarkaana arrimahan ka hadlayno runtii dhalinyaro aad ula socda yihiin barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa sida ay sheegay maalgashiga iyo doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin sara markaan caqabadaha aadnaad inaad kala keebto maxaad soo oran kartaa caqabadaha way isku dari kartaa horta walaal caqabada weyn ee jirta waxa weeyaan dhalinyaradii lama imanayso wax leedahay hal abuur baa jirinba hadduu qof wax ku dhiirado maxaa la yidhaahdaa dhammaan wixii qofki ku dhiirado in baa la sameynayaa wixii wax ka duwan baan jirin oo la sameynaynin marka waxaan odhan lahaa dhalinyaro iyo waxaad ku fikiraysaan inaad waddanka ka baxdaan inaad mustaqbal raadsataan nololtan ka wanaagsan inaad samaysataan qof kastaaba ayuu ku fikiraya laakiin waxaan odhan lahaa waxaad ku dhiirataan inaad maxaa la yidhaahdaa hal abuur la timaadaan anigu iminka waxaan doonayaa inaan ku biiro qolyaha ganacsatada marka waxaan ka fikirayaa businesskee baa loo baahan yahay maxaa loo baahan yahay hal business yar oo kooban ood awoodi karto inaad samayso ayaa ka fikiraya marka waxyaabo qodobo badan baa miiska ii saaran insha allah sanadka cusubna waxaan ku biiri doonaa liiska ganacsatada dhalinyarada Soomaaliland maaha muhiimaddu inaad soo fadhido xafiisun laakiin hal abuurku waa inuu meesha imaado hal abuurka waa maqan waxa weeyaan horta arrimo fara badan baynu ku hadalla arrinka aynu ku hadalnay ah in ay qabyaaladu hortaagan tahay mashaariic fara badan oo dhalinyaradu ka faa'iidi lahayd waa midda koobaad waxaa loo baahan yahay horta in dadkeena waaweyn iyo shacabiga reer Soomaaliland uu ku baraarugo in wixii maalgashi ah iyo wixii dalka wanaag u soo kordhinaya inankoodana camal ku heliyo bulshaduna ay ku faa'iidayso taasi waa qodobka koobaad sidan oo kale waxaa dhacday dal ayaa waxaa dhacday beri dalalka dunida ah ninkii boqorkaa baa loo yimi waxaa la waa dalkeennii niman ajnabiya dhistay warshaday ka dhisteen dalkii laynaga qaadaa la doonaya maxaa damacday maxaad igu kicweyday meesha baa kusii dadkan maxay ahaay dabeeta wuxuu ihi markaad aragtaan gurigii fooqii ay taageen dheeraa oo ay degta saareen ay badda kala tallaabayaan markaa ay soo sheegay markaasa wax ka qabanayaa war wixii laynoo dhisay iyo wixii tacabee dalka maalgelin lagu sameeyo horta waxaa dadku ha ogaaday in innaga danteenna ay tahay oo dhaxal innaga laynooga tegay uu yahay imise dowlad baa Soomaaliland soo maray intiiba waxbay ka dhiseen dhismi inagu ma mar walba u faa'iidnay inagu baa gacanta ku hayna horta ay dadku inay fahmaan muhora fiican xagga ganacsiga haddaynu soo noqono insha allah waa iman doontaa waqti la kala xadeeyey ganacsiga oo aan sidan muxuu ahaay jaantaar rogana wax laga bedelo oo nin walba meel la qaabilsiiyo oo muxuu ahaay tayada ganacsiga iyo balaabaha la keenayo soo dejinayo iyo wixii muxuu ahaay dalka soo gelaya intaba inta la baaro wixii aan wanaagsan waxa jira waxyaabo badan dalka la keeno aan fiicnayn maadaama aanay jirin hay'adii
تهيد بار لهيدا واحد تجاوبين لذي كيجي لهي واحد شراء واحد يابا فربضن أو معايا معمرة أو دلكا أي أبا قوادي واحد نقطة أو راحة أو كو إنا يكو بربران لغي يابا حالة سنة دوت دلكا ويكا كانترولي دي موقت اللي كانتروليو كاو إحنا ميسيني قناحسي إنا إن شاء الله إنا يمضان تو وقت اللي كالحديو أو نوال ومي القابل إن شاء الله وي إن أبدأس يعني أنت أبضاً دريرتين وحكا عوضان وحكا وراني الشقالات جانبا لقاطي أما الشقالان يعني بضان أي مكا جانب كا إيمان أيا إن هشيت كانوا كلا ما شرك إن مالقلين تانوا كلا إن حلو بها دريرتي جعوضي عقونت لها إن مالوران كراوي يكفى يديتين يعني ويتشوغا يعني سنة بري كمان لوران دي وحال تد كلا ميشي لغا سبحي وان تلك يقول لهم إن وحين هورتا حلك نوغا ديري كلينينا وين كبورينينا dalin ta wax baratay inay ka qayb qaataan horumarada kasta oo wadanka ka socda haa haa oo wuxu doona waxa haado waxaan ku dhori gelinaynaa oo ku beeriyeynaa oo ku tirtirsiinaa dalinta inay ka qayb qaataan oo qodobka koobaad waa kalabaad waxaan iyaga si gaar ah waliba ugu sii dheeri gelinaynaa inta xirfada meesha laga qabanayo ama meesha laga gemaal gelinayo xirfadeeda leh inay iyaguna intaan looga yeelin boo la raadin inay iyagu soo baxaan oo iyagu iskeenaan oo ay keenaan skillka iyo xirfada iyo waxa ay leeyihiin oo dhan ay la yimaadaan oo ay bandhigaan ayaynu u sheegaynaa dalinta wax baratay kuwa kale ee aan aqoonta sidaas aan lahayn ama aqoontoodu aanay gaarsiisnayn waxaan leenahay vacuum iskalaha naga banaynin oo ah matalan oo kale haddii ay ka bannaan tahay haddii aanad xirfadeedii aynaan lahayn xirfadihii kale haddii aynan lahayn oo aynaan ku shaqayn karayn qalabadii iyo wixii meesha la keenay aynaan ku shaqayn karayn waxyaabo fara badan oo aynu qaban karno oo aan iskill inooga baahnayn oo aan xirfad barad inooga baahnayn oo aan aqoon inooga baahnayn ayaynu u baahanay inaynu qabanno oo kuwa aynu galno oo kuwa aynu buuxino intaynu fadhii lahayn waxay dhaantaa inagu wuxuun qabana inagu wuxuun qabana waxa kaloo aan intaa yar ku yara darayaa oon iyadana sheegaya dowladda iyo qolooyinka magacaabista iyo magacyada sheegsheega iyaguna magacyadeeda waxaan leenahay haddiiba ay xirfadeedu ay gaari weyday barkay ay xirfadeedu gaari weyday inaanu meelo sare aanu ka qabanno mashruucyadaas haddaynu ugu soo hagaagtay inaanu ka noqono waashmaan dee waashmaanku un magac wanaagsan han loogu bixiyo hal yidhahdo waa sarkaal ilaaliya han looga yaro dhigo oo magac uun han laga yaro qurxiyo malaha waa laga yaabaa dhalinyaradu inay diidan yihiin magacan meesha yaala leeyahay waa waashmaani han looga dhigo waa sarkaal ilaaliya uun hana looga dhigo maybe inay qaar badan magaca diidan yihiin ay kusoo dhiiran lahayen aad iyo aad umaadsantahay maxamed yuusuf jaam had hore kartaa way iga faa'iidaysan karaan dhalinyarta ma jooga ha horta qolada ajaanibka inoo imanaysa qudhooda dee aniguna shaqaalaha jinibiya ku shaqeeya waa run laakiin waan ka faa'iidaysanaya waxay igula joog inaan ka faa'iidaysto kuwa la shaqaysan inay iga ka faa'iidaystaan baan u keenay laakiin uguna talagelin dee inay sii joogaan oo ay kusii dheeraadaan qofka ajaanibka inoo imanaya wuxuu noogu imanaya inaan isaga horta wax ka faa'iidaysano anu waxa leeyahay noo imaado aynu ka faa'iidaysano marka dambe markaynu ka faa'iidaysano dee hayska tagan ilaa maha dad ugu dalkii u dhashay marka lacagtu qaadanayo kaasi keena somalilandarka laakiin dhibaato kale jirta sacuudi waxaan kuu sheegayaa waddanka waxaa jirta shaqa la'aan ma jirta waxaa jirta shaqaysi la'aan dhalinyarta qudhooda haddii imka jaanka siyo dhaxdo waa shaqaysta waxaan kuu sheegay inaana shaqaysana waa odhanaya waan xanuustay waxyaabaha qaarkood odhanaya beemi sheegan qoonaya isagoo meel tegi buu qoonaya waan xanuustay geeri baan dhacday oo xafadeeda family gaar ku dhacday been weeyaan wax dhihi karta marka dee dadka ajaanibka haddaad nin ajaanib maanta heshiis la saxdata hadda ii shaqeeyo ay believe dee inuu isagu responsibility badan hisaabiyo laakiin inkeena soomaaliga haddii aad tahdo waa shaqeyso oo responsibility badan hisasaa ta kan ajaanibkamasuuliyadiiba ayaan jirin qolooyinka markaa inoo imanaya dee waxa weeyaan iyagu meeshii kaalintii nagama buuxinayaane laakiin waxaan leenay inaan ka faa'iidaysano oo waddamada cidda badan ay u shaqeynaha ka faa'iidaystaan dabeetana ha iska noqdaan waa sida injineerka uu sheegayta dalkeena shaqala'aan ma tahay shaqaysi la'aan badan baa taalla ajinabiga horta labuu qaybsamaa waa mid maskax maala oo aan maskaxaan uga faa'idaysan inay aqoon ina dheeriin iyo mid muruq maala oo suuqyada dalka ka shaqeeyo shirikaadka kala gedisana dalka ka jira waxaan ma ka aaminsanahay horta kulley qof walba xirfad buu wadaa
كامس كحمل كل مركان وكم عارنا إنه بوس كيس بوحنا إن كوارد على ميلا فدين لبوحيو وأشني بدي بسكر نقطان شركة عاد اسمه كوارد كنان مركي كنان ويكف هيدستان مركي هقونتي في عمين بكتب بلو عليا بدن أكتب ويخرج كيس عيلة هين كرميسو كنان رئيس ميلا باك حاجة إن بدن حاجة شبان كان كلا كيس السوق يضل كواحد كشقي أشني بآد فر بدن شقوين فر بدن لأن يرضى قبنا كرل هيدنا ويان لأن يرضى لكيس عقبتها يستوح وين أنا شقوين أنا شعلين إن أي قبطان أي دتك أجنبي حيان روحان لا يحي وإن هرت لأن يرتوا يد اللب تجده شغول باي قبطايو أنا كوكو ما نو شقح في سه بالقرتن كلا أي كقدر وعي أبدا أنا كتر وأن كسور كذا لو هذا إنه با وحاي شيء كه هاي إن أنا وأن كسور كذا يعني شغال يعني ويجرت وحلا تفري كرنا ما سكتر كستا ويت على شغال يعني ويجرت شغال عن تاسي وقدر كوكو بعد يعني ما كان كسور كذا وحيا بعدين قعديني وحكي كمدا يعني بالشدين وحكي كسور بحاء سدح كن أو أرضي با إن كودردو أيها كسور بحاء هاري كم على هاري جيسو كيا لا أخليا أيها كسور بحاء أنت شقها شاع مجدو هذين وجبد إنه 15% اللي وستي بينه ذكرنا وياش وياش شقبة عيدونان هرتي لقي سؤال له شقبة عيدونان مش شقها في اسمه كودي سوى شقو أي يعني مرمرة عندما يشتروا إن 15% أيها شاع شقو أنت كوسي ترتنا وقدر إن واحد سوي ترى المركز أنت صاحبه ونمبر فربذا maybe 85% يني صاحبه 85% يسي أورن ماينو وا مشاكل يستيقل صح صورة قلما هين انو نحنو بقولك باشر يسي ديتا للي يرد تامعادين كسو بحا وا مشاكل يستيقل دوا تامعاد بكو كلها يو شاكيسيني بتالف تركيدا شاقاي وسيحلنها هدانو شاقو واركين انو حبرتها هدانو شاقو واركين وسيحلها وقضف لنباتن شاقي وحيابها نيجد شبين ايا اي دي فايف كاسو بحا وحا كاميدا نين اچاني بي ميلكا وضا شاقيني انو iskusu leeri ma siya nima kan ganacsatada inuu arki doonaan iyagoo shaqadii la qabanayo shaqo la mid ah la qabanayo hadana wax laga yaba in gaab dhin uu dhaxay raajin waninki Soomaaliland taana sidaas kii kala ma sidaa laakiin kuwa maybe wax laga yaba shaqo ahaan inuu kani ka shaqo badan yahay xirfad ahaan wax laga yaba inuu ka wanaagsan yahay laakiin waxa la eeganaya ma aqaan ma iskiiyo wuxuu sheegay in dad fara badan ee jaamacadda ka soo baxaan dadka fara badan oo shaqada ay sugaan iyo halka ay dhaxda wuxuu dhaawan u garanayna taa isku mashquulmayno laakiin si qodobka kale meeshii ala wax weey ninka inta uu jaamacadda dhiganayo de kulay niman ganacsi ma isoo fadhiyaano ila soo shaqeeyeen inta inanku jaamacadda aanu dhameeyno noogri horta niharada uu ka shaqeynaya marra jaamacad u tagaya kadib markay jaamacadaasi ay soo gabagabowday ay dhamaato نمكاد شيء سوكو بيريا شقابنا ونوع يا وحنا يا شقابنا دون ما شقابنا دونا يا. وين؟ مركب لا يا كوكن عاش شقاب تي أصلي ولان تكل لك سي جالا. حقول يهين سعره كسير هذي سوما. حق وحول إلى كيسين وطاو تسير تجاري. حقول إنه راس سدوق. حقول سعره سينا يعني. أنت وحن عامل سنة هاي جودهان تك شق شق على هاي دليل رضا قفناكم قنع سنة شقاد وتشوبه. سعيد الدين ودينو حلاقة يا بنو كوكن أنا كوكن عسنة. أنا يقولون كم قناع سنة وحنا كشقينا يا بيكوس هو بيجي يا معها وحنا كشقينا يا مركها كقناع سنة تعين عين مش أولين دل يرد أنا كم قناع سنة لما يتوس سنة وحنا بريي مسؤولية ده صارا ولا يصير إنه رش عبا كرا وطن كيبا ولا يسكت هاجي هاي حالتي هوس صادق عليه مركها ولا يصير ده صار كرا السبب يا إنه قف كقناع وعيش قبي أما سلر يقول بقنا عواية أما وقت جا تايم كا وبفهد سلنا الله بشقه بان في السنين مت بان أجه هيو أح دلني ردو كمدي رني يعني إني يجو فلنتير قريان حتى متطوع إني ما يكون شقيان يعني الخبرات حلا الدنيا خبرة بلا يبسد لكن دلني رسم لا حلو ده خبرة مر هدا أنا السلر قاعدين المحن قف بالعادة نو شقيان يعني لكن حوجا جا إن بحصة صدق أو بحصة وح ونكسن هذه آخرية دوك بكون أكسن فإذن أقوله مركا دليارة دو حنكو ديري قلن يا ملك استوكشو غان إنا يكو بلابان فلنتياري يغا هليا هلك يدوني يا نقاري لمنك قناع ستادا عاسي دا محمد يو عبدالتاهي وحالي إذنكو أجني بيغا كتو إذنكا وغو هرية قناع ستادا يو نلافر يميسك وليها أجني بيغا يو كوة كالسيم سلريسي
هنكل فايدة استان مركز تنا موادين كدور بضع. وي. إن فلنت ريجا بوم يلا بدون بالنجاو قلانو عددهم كفلنت رات راد واروح تاش هذا ذي ذي فلنت ري من دوني نتقوله شو حلاقي يا بينو سكله وفكره. تبعنا وكبير هذا نين كان عكمل ده إنجنير كان عكمل ده هو كم رخاتي اللي بتشي ذي والقول فلنت ري ما حد هذا مش ليه. iyaga laftiga maalgashiga kale ka faa'iideysan karaan ha sidee iyaga laftiga mashruucan ay uga faa'iideysan karaan haweenka inta badan oo ka hayniyay ee ku qalin jabiyay shaqooyinkan aad ku muhiimka een marka laga hadlayo Soomaaliland hablaha ma sha Allah tabaarakallah sanadkan meel fiican number fiican baan wax barashada jaamacadaha nimay een marka waxba inamadu nagama horeeyaan laakiin waxan isleeyahay waa u baxa Soomaaliland rag iyo dumarba مستقبل كدوة أبد كأندل دونا أي كدل دونا بمستقبل قرح بدل نقد دونا and وده إنه حلقو كرتينه هرمت سمين يو قال يردي سس وحبر تاني إنه عيهين كده مرهان and عقب ضب باشرة عاد أبدا and إنا نكلم ده هين إنا توحشون سأقول جيب إسكت جوجي سا and وحلقة يابا إنا إسكت قنع سناتو ماشي يري يشوكتو إسكت ما ده een marka caqabaduhu way badan yihiin hablo badan oo dhaqaatiir leh engineer leh nooc walba leh waa soo baxay ee waana rajaynayaa in mustaqbal wanaagsan Soomaaliland iyo wax wanaagsan ku soo kordhin doonaan laakiin caqabada taagan ay tahay primarka inta hooyo noqoto een ma laga yaabo in shaqadii ku dhigato marka dhinka ragaana waxaan oran lahaa inamada dhalinyarada jooga qofta marwada ay kursineysid haddii aanad ku filayn inaad ogtahay noloshiina inaan isku dheelitirnayn oo ogolow inay kula shaqeyso nolosha kula kaabto si aan noloshana u qurux badnaato mustaqbalkana u wanaagsanaado taawan ku dhiirigelin laa laakiin hadduu ku filan yahay iska joogto gurigeeda ha ka fikirto wax kale oo wanaagsan oo dumarnimo iyo wadaninimo ba ay wax kale ay ku soo kordhin karto wadanka kun dan aan ku mashqaystay way laakiin imi ku ku tuutay way een waxaan eegnay imka ay la eegnay dhalinyaradii ay haystaan een kalsooni darro een qabyaalad een shaqooyin koonay sida sheegteen aanay waqtigii dhowreyn oo in hadaba maxaa laga bixi karaa ee dhalinyaradu ay shaqooyinkaas oo badan ay u helaan oo kale een Cabdiciis baan jaalebal inuu ino eego in waxyaabaha aynu kaga bixi karno ama aynu kaga gudbin karno caqabadaha dhalinta haysta sax wax ka mid ah sidaan horeba u soo sheegay in dhalintu inay kii aqoon bartay inay aqoontiisa uu sii siyaadiyo oo uu kobciyo kii aan xirfadda lahaynno xirfaddii uu barto ayaynu u baahanay waa qodobka koowaad dhalinta jaamacadaheennu inay ku soo diyaariyaan oy u soo rabeeyaan oy u soo barbaariyaan inay saameyn ku yeeshaan wadanka ma aha inuu wadanka u shaqo tagaan laakiin inuu wadanka saameyn ku yeeshaan even iyagoon shaqeyn inay saameyn ku yeelan karaan oo waxay leeyihiin inuu gudbi karo oo ay bulshada wax u sheegi karaan wax wanaagsan u sheegi karaan wax xun ay ku reebi karaan ay ka reebi karaan waxaan u baahanahay in qodobka saddexaad aan ka dhigi lahaa isfahanka bulshada qaybaha kala duwan qaybahaadu dhan waa inay wada fahmaan ما هذا اللي نتقوله نتراه ده مالكش كاسو نو نعكسينه وينو كانوا أضيع ولنا قش كرا إن كي سير وينو لنا قش كرا كان أقويه عن كي وينو لنا قش كرا يعني قفك وحم جرت كرا وينو كان مسؤول كي وينو برشدة كقر عن كرا يو برشدة وش أي كرا وحن يفيد ديس أنت أنا مشروعي لسكوك قف سنبا إنه دتك وش أي كرا وحن قدر كافرات كدي كرا bulshada inuu xiriir wanaagsan la sameeyo qofkeena uu mas'uul ka yahay qofka uu madaxdi waay isaga masiirkoodii qaacanta ku haya waa inuu mar walba iyaga ka tarjumi kara waa inuu gaamada ilayhiin waa inuu tix gelin kara waa inuu eegi kara marka waxa ay sheeganaya san waan iska sheegay baan maleynayaa waan iska boobay waxaan ku darayaa tii aan horeba u sheegayo shaqooyinkii kolleg shaqooyin cusub dunida ku soo kordhimayaan baan maleynayaa wax walaal leeyahay
هدي كلينر دميده وكشره نظيفيه وكشره ده هكنا ولوجب هاي من نظيفيه ولوجب هاي هدي لوجب هاي واشمان هدي مال لوجب هاي هدي كشر تقربها هدو كشره قف مين واشمان ماكو شقيه هل كان واشمان مو كشر تونه ويكبر عن تايو مركا مهمها مهمها مد بنوشة جاية دليلة ضوء حلي دليلة مهمها تايتل كشقر هي كرسي جايز كوري تشيلسها مهمة لكن وحكو سوق ليا كمهم ما انت هداد هلي شو شقي يعني شقي ذا ذي هاني لكن كل عقبة تال حرفة ذا يتكون شقي نسا كل عقبة وحنا يا دنيارو وين تكون دي رتان انك كشقي سال تان حرفة ذا هين وحكاية سوق ليا اذا هدو ملقش كوسا ما ينكرتو اذا هدو نلوش هذا كوان فعي كرتو اذا هدو واحد هيكسني شو اتكون قاري كرتو ان شاء الله بسنت يعني اجنير هذا تشامايس خذ مالين وحنا مالنا يا waxaan uga faa'iideysan karnaa oo aan uga bixi karnaa takobaad alxamdulillah rabbil alamin dawladda Beledweyne jirta oo iniga masuula saa saaxib ka sheegay marka inta jaamacadaha ka baxaysa hadii aan leenahay oo inta soo baxaysa bila amal weeyaan aan waxaan ku talin lahaa dadka madaxda ee noo madaxday inay dhirinta dhirigeliyaan way ku dhirigeliyaan على الأقل أنا كمرك صباح حسي أنا سوقي وقول لي عين أما أنا وفق كنا نشعر وضن بالعمل أنا كصب حدا أما كو كانش مسي أما ذو حبرة ميش عمل كجميل كانش ناركي إنه فرنسيا وش قيو دولتي إنه سهل جزء كله وحشيش كده الغدا كقول له أما هي ولا هذا حشيش كقبل أبو أنا ضفدي أوه ولا هذا كونستراشن كي بدون كده لسه قريب كله فرنسيا ويا حدي ما أنت صار اللي عرنا هذا فرنسيا وش قيو حصلنا هولين دردي وصل دشة قصوى دشقة في عم بسوق وتم أنت شقك أنا طبعا كرتا كير اخترك ها إنه اخترك تبو فرنتير كل شقيه وانو بحنا اللي يقولون ضحنا سنة يعني ودي كرتا كير حسابية إنه الشركة تبو أما قاعد صدى اللي في الجريان كير حسابية إلى هذا نوع حسابي فايدة نسوق شيء تينا قبل حضي وانو بحنا السيستم كاس مركا يعني وحنا لا اللي في الجريان بينو بحنا يو فرنتير كان الشقني واللي بس عاد ده هذا ولين كان قاعد صدى أنا waxaan leeyahay diidan in leena maal gashado oo wadan kale maal gashado caqabada ugu weyn ee maal gashiga waxa ku jirta ganacsada oo ninkii ganacsada ee kaluunka keenay ma jecla kaluunka qasacadaysan in halka inta mid laga soo saaro lagu qasacadeeyo way iskaliga inta faa'iido u doonaya marka kuwa ganacsatada ah ee hortaagan maal gashiga dibadda anaga caqabad baan ugu yihiin oo inaan yaani shirkadaha imaanay aan ku shaqeynahay ma anaga wax lagu yihiin caqabad كواس معنى واحد ليه واحد شراء عام كواحد بارت مشي صح نيكا كان عصير هادو ما أنت نقصو حلي كلا ده بشي لو كلا نقوين وحنا نقصو حلي كلا أنت صو شركة ده حلون كلا بارت مشي ده وضع سامي صنو وشيت كلام كصو صار تو كلا أنا وضع سامي صنو وضع كين وقف إيدين يا أو لأن أنت بدك على كهري سا سقو كهري يا كأشان كوا كهري يا أكتيفيتي فربنا ما كصو بحية مركا واحد ليه دي رجال أنت يا فرنسيار كا يا أكتيفيتي قبل أنا هدي ده ده عدل جيه وين او وحياه كلام فربنا هبطان سياي حرفه ugu shaqo tagaan taaswaad koobad ta kalena waxa la yahay halka ganacsada uu sheegay in ganacsada laftigoodu run ay tahay taa uu sheegay oo ay waxyaabo qaar qaar kood hortaagay in ay mashaariic iyo urshada dalka la keeno marka waxa la yahay ganacsada laftigooduna in ay muxuu ahaay u ogolaadaan chaaniska in dalka shirkad la keeno in wixii dalka faa'iido waayo urshada sharaabka ee dalka taalay in ko la keeno ee weyn shida sharaabku way ogtahay faa'iido ay dalka u leedahay iyo inta qof ay ka shaqeysa way saas ka bixilaa een sana ah laga bixi karaa inteen maanta dhaga soo sheekeynay waxa laga bixi karaa hortada waxaan doonay hal qodob inaan dul istaago budahan bulshadana ay fahanto aan istirito waxa la raado ama volunteer waxa lagu ma istirayaasha qisaa jirtaa maalin maalmaha kamida anigoo labada duhurimeenta xafiiska ka baxay hotel ku yaala magaalada Hargeysa oo qadada tagay ay waxaan arkay hooyo milicda masaxayso oo xagga hoose masaxad markaa foorarta runtii hooyo weyna way ahayd
أنا قدر ذا ليكون مقنع مركه وحن دمير كويسين وعي إنه نسكفر ديو عن عنتظر عنو يدو قف وين هالك المساحة يسوي نو وين الشقة سان يسوي وحكولي ماكو عاوي كرا والكفر أحد مركه دن مش شقة ذي هي سبعة قطعي أنا و كستمر أهو ماشي وحكي بسي عنتوي من شقة ذي قطعي مركه وحي من مناشر كيماشة حلو سران محاكو جيش قدر ويماجر أنتي عاد بيماجر وحي نقطة هو يدنا عاد بي أني شفتيه يدا لفتر كيدو بقطعي مركه وحقولي أنا جا كده البضي إن يدا عاويه أنا وقت جي كسيي إن هل كان أديكو سيفولنتي يا رم تتوع أني ما استريد ع هو يدا وقت جي ده علاقة بسنو شقة ذي ذو قبطه مية وحكاه حمية هديها شقة ذا ذو حكاه حنت هاي إيشي أنا هبيني dan wuxuu qaadan waayay qof customer ah oo u yimi oo hadana sidan u eeg oo hadana shaqadan qabtay iyo dadka meesha ku hareereysan oo isweydiinay su'aalo ah maxaa inanta ka khaldan iyo marka dadkeena waxaad moodaa street waxa la yiraahdaa inaan wali baranin oo street ama volunteer nimada qof inaad caawiso ama cid aad caawiso ay meesha ka maqantahay marka shacabka Soomaaliya waxaan ku boorinayaa dhalinyarada inay istareeyaal sameeyaan inay iyagu dawladda hoose wadooyinka xashiish bay soo duubayaan oo ay bilaa dawladda hoose maxay qaban wayd waay adigu u qaadi wayd caagada biyaha meesha ad dawladda hoose ugu eedeynaysa dhaqtarka weyn baa tusaalahan adeeg xun baa loo fuliyaa ma meesha baa dayac ka muuqda iyaga sameeynaya waay maxaa ku diiday inaad dad wax yar iska urursaan idinku aad uska gaad sheegisaan iyo nadaafad darada ka jirtay idinku one day job oo aad fasaxteen aad soo qabtaan marka macnaha waxa ka maqan dhalinyarada in Instagram ba ka maqano wax kala lagu mashquulay social media lagu mashquulay ee absolute waa aniga ku sheegayo kale waa aniga wala qabsaday way jirtaa marka waa in la fahmaa wanaagsan waxaan ku soo koobi lahaa fursadaha wadanka ee laga faa'iideysto kana asatada awood lana waxaan oran lahaa fadlan waxyaabaha hoose idinku ha qabannina hadaad bariis keento iyo hadaad kaloon keento ku ekono waxaad keenaysaa wadanka soo gelinaysa laakiin ha noqonin qofka tafaariiqaynaya iyo ka soo raraya iyo ka waxa soo dhan isku yeelanaya si shacabku ay uga faa'iideystaan fursaduna way badan yahay waay in waqtiga naga dhamaanaya sida Cabdi Cumar Jibriil uu sheegay in hal daqiiqo qof walba daasiyo in bal maxaa ku qorsheysan mustaqbalka kale in cadays waniyo aniga waxa ay qorsheysan laba qodob ay qodobkii qorsheysan ee ugu horeeya waxa weeyaan inaan wax dhigashada xirfada aan sheegsheegayna si horumariyo waxaan bartay inaan kamera keenay shaala waan si wado waa qodobka koobaad waa qodobka labaad waxa ay qorsheysan inaan hadaba dad baan soo saaray dadka aan soo saarayo inaan ku sii dadaalay shaala aad iyo aad tahay kan jeneraal soo koobay waxa ku qorsheysan alxamdulillah rabbil alamin waxay qorsheysan ta qorshuhu waa badan yahay qof kii noloshii guurkii kii shaqo wuxuu doon badan tahay laakiin noloshida caadiga waxay qorsheysan inaan dadka imika ila jooga ee ila shaqeysta inaan iyaga baro sida loo shaqeysto sida loo noolaado sida wax loo qabto sida volunteerkan sheegay uneed ay u qabtaan inaan anigu maan dhawey xabaan sida qorshe aan ku darsadaan sida taro inta tiim dhalinyara oo sida kooxa jaamacada kale bixinta sameyso oo aad magac u bixiso aad tiraahdo u bixiso ururka nadaafadda dhalinta Soomaaliland dariiqada hargeysa ma la dhibsan dadka waa oranaya waa maxay maxay diin dilay ciidan iyo waxna faa'iidin gelay waxaan ku helay laban maalin aad mashaalif fara badan hadaan taa qabanaha laakiin waxay qorsheysan shirkadda aniga saaxiib ka sheegay inaan dhiso waa shirkad taas oo kale engineerna oo dhismaha inaan sameeyo iyo mid charity ah oo dadka aan ku caawiyo labadaas waxaan dhiso way in qanaacsaday adigu maxay qorsheysan horta waxay qorsheysan aniga insha Allah ta'ala in aan insha Allah aan dalka wax weyn insha Allah ta'ala ka bedelo oo awrshada keeno oo aan ganacsiga si balaariyo si ay dhalinyarada bilaa amalka maanta aad ku cabanaysaa ay uga faa'iideysato insha Allah ta'ala aan saarada ku soo gelin aniga waxa ku sheysan aan qorsheysh wax fara badan laakiin qorshahayga ugu soo horeeya hadda wuxuu yahay inaan ku biiri doono liiska ganacsatada waxaan hadda faraha ku jiraa business small business inaan sameeyo waanan hubaa oo niyadeyda maan gelinin oo aad ku guuldaraysanaysaa inaan ku guuleysanayo mooyaane marka waxaan doonayaa inaan business mustaqbalka dhown sanadka cusub business aan sameeyo welibana dhalinyarana shaqo abuur sameeyo oo ugu yaraan 10 dhalinyaro ay ka shaqeeyaan waana rajayn doonaa mar dambe inaan barnaamijkan iman doonaa anigoo wax ka duwan sameeyo insha Allah
واتهي داود يا لنتا واح قدن برامج كيدن ليرادا تيفيق قرانكا وان آدي يادو مهد عليو أقوي هنا دان ليرادا برامج كان عاوة وقتي وبصوصيي إن سارة محمد علي سارة لدن إن قدومي عد فتاح أو أحمد محمد وان آدي يادو مهد عليو إن عبد عسيس عبد الله الشامع جنير شامع دقلسة إن سيدو كلا جنير محمد يوسف شامع سونا أرتي شامع دقلسة إن وحن آدي يادو رجنية إن الله بضان كفايدين برامج كان een dhalinyaradana ku soo dhawayna barnaamijkan dhinaca filim qaadista habeenkan barnaamijkan waxa waqtiga uu galiyay ragga qaaliga barnaamijkan aad iyo aadka waqtiga uu galiya in Cabdi Umar Jibril sidoo kale Cabdi Wali Samriye waxa kala naga qayb qaatay Cabdi Ashurdoon iyo Hassan Bar Roma oo isaga aad umad cilayo habeentii iyo isku dubaridkii een soo saaray barnaamijka Injineer Maxamed aqli hadii aad iyo aad baan umad cilaya in barnaamijka nimada ku kumeeno ee dhamaanti waxaan ugu dhaafaynaa anagoo isku duuban assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh aad baan la salaamay Hadaynaan holcin adow Hadaynaan nabad hantiin Hadaynaan dalka horo u adine Hadaynaan holcin adow Hadaynaan nabad hantiin Hadaynaan dalka horo u adine Hadaan dhalinyaray hubaa Hadaan Hadaynaan horumar dhalin Hadaan Hadaynaan hiigsan meel Hadaan Hadaynaan hubayda kurine Hadaynaan hubayda kurine